kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka sare iyo shaqaalaha bangiga dhexe ee dalka ayaa waxaa lagu sagootinayay laguna mahadcelinayay gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee bangiga dhexe Maryan Cabdullaahi Yuusuf qaar ka mid ah shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada bangiga dhexe ayaa qiray howlkarnimadii Maryan Cabdullaahi Yuusuf iyaga oo kaga mahadceliyay hawshii adkeed oo ay ka heysay bangiga dhexe waxaan mahadcelinaya waxaan siinayaa mataqaanaa wadacid iyo nabadgelyeyn gudoomiyaha Maryan Macalin Yuusuf oo runtii intii aan la joogay ama intii aan ka maqlay wax badan bangigan ka qabatay noo ahayd gudoomiye ku xigeen noona ahayd waayeel meesha noo jooga oo waaye araga waxay noo ahayd hogaamiye iyo hooyo marka laba wax oo la isku heli karo ma ahan sidaa darteed baan soo aragnaa in badan oo intii in badan oo la soo shaqeysay inaan hay yani dad nasiib badan oo nasiibku u siiyay inaan intaas ay isku helaan aad baa u mahadsan tahay maam waxaan weli waxaa tahay qof CBS ka tirsan faamiliga CBS aabba iyo hooyaba ah la xasuusan doono anu madaxda guryahooda ma booqdo laakiin hadda guryahooda wax badan ma soo booqan doonaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga dhexe Maryan Cabdullaahi Yuusuf oo ka hadashay munaasabadda ayaa waxay sheegtay in shaqooyinkii ay ka soo qabatay dowladda ay ahaayeen howlihii ay ka haysay bangiga dhexe intaas ayaan joogaa bangiga dhismadiisa ayaan kasoo qayb galay bangiga dhexe abuuritiisii bangiga dhexe ee maxaa la yiraahdaa markii la abuuray ee lagala wareegay gaaladii mataqaanaa maamul jirtay yaan kasoo qayb qaatay dhismadiisii isagoo dhisan oo mataqaanaa bangi weyn oo shaqaynaya ah ayaan ka tegay waxaan ku biiray looyaradii Soomaaliya waxaan noqday sida uu sheegay Cabdi Naasir gabadhii Soomaaliyeed u horreysay oo looyar noqotay ee maxkamad ka noqday dibadeedna yacni bangigii waa ku soo laabtay mar dambe baa la ii magacaabay markii mataqaana buuburadii kadib haddana la iga yeeray Dubay anoo ku maqan yaa la yiri soo gal madaxweyne Xasan Sheekh waa soo gala waa imid waa la ii magacaabay deer iyo markaasna waa 9 sano ku dhow bangiga ayaan joogay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee bangiga dhexe Dr. Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay gudoomiye ku-xigeenkii hore hawsha ay ka qabatay bangiga isagoo oo tilmaamay inuu gudan doono waajibaadka shaqo ee horyaala maamaryan runtii asbuucii soo dhaafo dhan waxyaaba ugu dhow yahay in shay rabay CBS meelihii kan aan tagay CBS si guud horta institution dhaqan oo dadkiisu qorxan yihiin oo sudud wataan governorka iyo aniga waxaan ka shaqeynaynaa in well-beingkiina iyo healthigiina iyo noloshiina aan kor u qaado waxyaala dunida annaga governance-iga hal team aan noqonayna xafiiskeena waa governance team hal si aan uga shaqe doonaa hadda ilaahi raa waxaan rabnaa marka in albaabka maamul inii furnaa jirta waa inii furan yahay laakiin maamul xiran kaga duwanaho qofkii cilad isoo sheegta halkii asoo wata inuu imaadaa raba hadaad tiraahid niyo lacag halii kordhi meesha lagi kordhi lahaa inaan sheegtano kaa rabi lahaa halkaagaba wato problemkaaga wato in albaabka soo gashaa laga rabo markaas baasha uu implementationka waa fudaana qof hogaami ah oo problemka soo hormara xal u helaya marka ku xumeen igama ah hadalka saasaa u qaadanayn waxaan rabaa in adiga hogaamiyaasha anaga meeshan iska joogeen hogaamiyaal noqotaan problemiska aragtaan personal ahaado mid xabiis ahaado inaa solutionkiisina aad raadisan aad iyo aad yaan u soo jeedi lahaa gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa qiray dadaalkii dheeraa oo ay muujisay gudoomiye ku-xigeenkii hore intii ay ku jirtay shaqada waxaan isu taagay inaan u mahadceliyo gudoomiye ku-xigeenka Maryan oo bangiga shaqa aad iyo aad u badan ka soo qabatay tacab aad u badanna gelisay ilaa markii ay yarayd iyo ilaa hadda
وقتية كلا دوان وحنا لكن كغيره يا بنجي جاني وح قدومي الله يسوع مجاوي صدق سنة يبركهر هدي أنا يلا يو قدومي أشي كوري أنا يسوع قارسين ماشي وشجعه مال أنا وحكة بلونه مقرنة ماشي وما أنت شجعنا أنا يلا يشغاله ويسكاش ذي أولي وإللي يهين اللي بنتوا جو بدن شغاله أنا جو وحيدون دايركشن واحد من كتر عيني أنا قدومي مريم شغاله هيا صوبه أنت الله ما تشيرنا يا إله هذا ينورسن هذا الدولة يجنا حسنت يعد ولا يبا أي لا هذا هي بنجا تلابين بقاضي واحد واحد لازل غيرنا تهاي محمدي دمان شغاله هلكن فديا ومجرد تيجي شغاله بنجا يكون مغمبا ورن ده دي هو هذا كسفر يسوى ما كاسد عالا يسوى ده وحوجا وحيلة ده هاي ولول كده لكن واحد دبولة يا نسيبوناك وحكوا بدله يا معلم كودي دكتور علي واحد كلو شيء يا هو بشارين هين وبنك يقول لي هاي شغالة دلني رأو بضن مركل غير رواني جي خليفة قليه دوره شغالة دلني رأى ودد رنتي له حرفت فرسمه ونعكسن فهمت آدوب بضن لكبعين كروح كسي بضن absorption capacity هذه لا أما دياره وهالاني نيبرتان سي أنا كبرينه بدله هدي هذا معلم كود هرو هانشرتي إما كنا leader كود نقول إسا وهاي معلم كي leader كو ولا برول أو بار الله أو يشبهه مركي رمتي وأدبان وقفر حصلنا هاي مركي عن مغلي إن هذا شغالات بدن كودنا معلنا هاي وحن رجينا يا إن يجونا معلمين تبرتنا غندونا زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو